علي محمد عبد الرحمن oo kamid ah madaxda qabeedka gobolka Saaxil oo maanta telefishinka Star ugu horreeyay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay doorashada soo socota ee golaha wakiilada iyo deegaanka waxa uu tilmaamay in ay muddo dhaafay golayaashaasi waana sidoo kale oo fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi in uu waqtigeedii ku qabto doorashada oo u cayimay waxana uu yiri labada gola qaran golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida gaar ahaan waxaan fikradeeda aad uga sii dhimanaya golaha baarlamaanka golaha baarlamaanka halkan waxay fadhiyeen 15 sanado 5 sanadood waa la doorto 10 ka kalena xeelad iyo qiyaano iyo iska dabooreeg bay ku fadhiyeen waxaana kamida xeeladaha ay meesha ku fadhiyeen mar deegaan baan u xadeynaynaa bay yiraahdaan mana xadeeyaan markay muddo dadka ku jeediyaan ba haddana halkii ay ku daaya marna waxay aadan xuquuq insaan baan ansixinayna markay isagana muddo wadaan ayay halkii ku daaya marna waxay ku jaheeyaan dadka saami qaybsiga waxaanu leenahay muddada ay dadka ka luminayaan waa muddo xeelada oo ay doonayaan inay meesha ku fadhiyaan dadweynaha horta waxaan ogeysiinayaa xeelada nimankaasi ay wadaan waxay og yihiin hadday meesha ka tagaan inaanay ku soo noqonin ujeeddada arrimahaas oo dhan u wadaana waxa weeye idinku meesha sii fadhiya wax alla wax kaloo wadaan ma jiraan marka gobolada iyo degmooyinka iyo dadka caqliga leh waxaanu leenahay ha maqlina arrintoodaasi saamiga haddii wax laga bedelayana ha laga bedelo haddii kalena sidiisi hore ha lagu galo oo xeeladoodayaan la aqbali iyaga laftoodana baarlamaanka waxaan leeyahay 5 sanadood baa la idiin xalaalayay qasnada dowladda wixii intaa ka dambeeya xaq uma lihidin inaad qaadataan ninka jeebka dadka lacagta kala baxa iyo taa xeelada ku qaadanaysana ilaahay ka baqdo wax isku mid baan mudane madaxweyne arintaa haddaydan la qabin golaha baarlamaanka ha loo qab waqtigii loo qabtay ha ku dhacdo doorashadu sababtu waxa weeye dadku dhaqaale ma leh golahu waxa weeye marka labada loo isku dhufto 146 weeye golahu 146kaani waxay xambaaraan min 10 tobankan inay xambaaraan muxuu macnahoodu yahay waa shaqo geeyaan weey tobankan in fiis ay u qaadan iyo baasaboor yurub uu gacanta soo mariya midna baasaboor iyo fiis ay u qaadano haddii alle dhaqtar bay u dira midna baasaboor iyo fiis ay u qaadano waaba taga hadduu doono waaba xoogsi taga sidaa awgeed waxaan leeyahay marka tobanka lagu dhuftona marka hore waa 1000 marka hore waa waxa weeye 146 marka lagu balaas garayo 10 waa 1604 waan ka codsanayaa madaxweynaha xukuumadiisa guddida commissionka guddida xaquul insaanka hay'adaha lacagta kharashka ah bixiya doorashada ku bixiya intiinaba waxaanu idinka codsanaynaa in doorashada waqtigeeda lagu qabto si xeerada gacanta loo wada geliyo oo dadku isugu mid noqdo aan la isugu dul noolaanin dhaweed waxaan maqlayaa lambar la leeyahay waa la bedelayaa liisas la leeyahay waa la bedelayaa taana intaa yar baan raacinayaa waxaan leeyahay liisaska waxaa ka qiimo badan iyo inamada yar ee shaqada ee gawaadhida wada 10,000 oo gaari ayaa 5,000 u baahan tahay in geerash la dhigo 5,000 u baahan tahay in la fariisiyo oo maani walba dalcadaha ka soo noqda oo maani walba gidaar walba fadhiista oo maani walba inamada yar ee baabuurkooda ka sii darayo la rugmanaya waxaan leeyahay gawaadhida quality control ha loo sameeyo gawaadhida ka horeysa liisanka yare anoo leh hal hagaajiye isagana gawaadhidana waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo yaan inamadan iyo liisaskan lacagta laga helayo qura laga shaqeynini wargaadiidka ha laga shaqeeyo kharaabka ee magaalada dhex yaala waxaan intaa ku darayaan kaga baxaya waddadan wajaaray ilaa berbero way go'antay cid alla cidaanu kala hadalaabaanu weyn waddada waxaa mada gaadi 10 taayir leh oo aan la tan ahayn waddooyinkeenna waxaanu leenahay gaadiidka halkaa laga joojiyo inta koridhoomta la sameynayo wax khasaare aan ahayn kuma qabno itoobiyana xidhiid bay naga dhexeyo joojiyo qodan maayo gawaadhideenna waa ku shaqo beeshay inta gawaadhideennu alaabada qaado qarkaa shishaha lagula kala wareego sandaa intay jiingadana ha looga dhiso oo hoolal halkaa ha looga dhiso oo laakiin waddada khasaarehedu inta wadda adag la dhisayo maalin walba waa la kaba haddana dubay u leefta waxaanu leenahay waddada ha laga daayo gaadiidka waaweyn ee Itoobiya ee maraya qarka sishaysa soo taagan keenuna $100,000 ka doolar ha qaato halkaa ha lagula kala wareego Abdul Hussein Jaamac Star TV Hargeysa.